dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain guud ahaan waxa lagu wargelinayaa in xarunta Vista Training Solutions ay furtay xarumo cusub. Haddii ay ku joogaan caruurdaadoodu ay u dhaxayso 16 iyo 18 sano, xaruntu waxa ay bixin doontaa waxbarasho shahaadooyin caalami ah ay ku qaadan doonaan, isla markaana inta ay waxbarashadu socoto la siin doono lacago ay markaa ku fushadaan adeegyadooda caadiga ah. Haddaba, Vista Training Solutions waxay sidoo kale ugu talagashay dadka waaweyn iyo haweenkaba inay wax ka bartaan, isla markaana lacag ka qaataan xarumaha laga furay magaalada London iyo guud ahaan gobollada waddankan Britain. Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa ayaa idinku soo dhoweynaya si aad faahfaahin u heshaan. Waxaa telefoonada shaashadda ku qoran.